waxa aan ku hamiyay taas ugu horeysa insha Allah waan gaari doonaa insha Allah wada madaxweynaha laga maqbal laakiin hadalku wuu horeeyay madaxweynaha wuu horeeyay waxa uu sheegay baa waxaan ku yiri rabitaankiisa madaxweynu iyo sidoo jeclaa way u noqon weyday waxa meel gelin xagga dowladda fikirada hadal uma ka soo booli wax meel gelin feeri waxa aynu hor yaalla yaan ka hadlaynaa halka caaso madaxweynaha laftirkiisu sidan markuu u hadlay qulubtiisa waxaa ku jiray wanaag badan iyo inuu ciidamo Soomaaliyeed oo qiyam leh oo ka tago laakiin kuwii soo magacaabay uu waxba ka diidi karin yaa maanta yiri joojii rajadaas hawshanna anaga soo gabagabeynay ciidankana waan kala direyna marka meel uu gaadi uga keenana ma jirto meel uu guriga uga dhisana ma jirto maxaa ku dhahay dadkii markii hore sameystay baan kala diray السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان مبارك دوديال كسر دواد برامج كده بكاظ القيبت وحين كلاه ضلنا إثيوبيا برنامج جهر أيام كلاه ضلنا واحد ورد دلك زي إثيوبيا يكوش أكتي دبها بين تا أما كلا درد إذا ماذا جار كهاي ديجا ندا يديان كسماعي ده ونقول ديان كيور ريا قرشها سي دورد قاتي إنك استو أو أي سي كد ونسي دورد فلارك أي واحد ذن هذا بشري تليها ملتري دلك إثيوبيا برهان وجلة أيا واحد وكه ضي iyada mada gaarka ah ee deegaanada iyo waxa laga yeelayo hadaba hadalkiisa ayaan eegi doonaa iyo wararkii ka soo baxay dhanka dowladanka Soomaalida ma yihiin kuwa isku mid ah ama miswaa kuwa iskhilaafsan arimahaas ayaan eegi doonaa waxaan ku bilaabay doonaa dadka baa wadaro ogolaado hadalka ka soo baxay tiryaha militaryga dalka Ethiopia ku aadan ciidanka xoog gaarka ah ee deegaanada iyo waxa uu ka yiri iyo deegaanka Soomaalida iyaga dhankooda waxa ay ka dhahayn horeyna dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo mad Soomaalida kala baa ila wadaageen gar ahaan madaxweyne Mustafa waxaan ayay fadhiyey gulada oo isha ku haya arrimahan isaga ayaan wax ka weydiin doonaa isaga ayaan maaratay horriga doonaa noona faahfaahin doonaa bal taliyaha militaryga Ethiopia iyo arrimahani waxa uu ka yidhi madib habeen buuri mise kala dirid buuri gulada soo dhow aad baa maasan tahay saaxiibka ilka casay dawadayaashina wa salaamayna meel kasta barnaamijyadeena ka daawadaan niyahow dowladda dhexe Ethiopia waxaad moodaa in la yiri ka jawaaba waxa madaxda dowladda deegaanadu dhahaan waad ee ay ku sabaansabayaan ciidamada gaarka ah iyo dadka deegaankooda waxa ka soo baxaya dowladda dhexe markasta iyo waxa ay madaxda inuu hoggaamisay deegaanka Soomaalida hoggaamisa ay inoo sheegayso waa bar iyo galbeed waa walaalaba waxa aad u kala duwan waad maashay isugu iman doonaan iska qabsan doonaan yaase ilaa hadda garan laa waad shalay ninki jula aha taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia yaa hadlay waad magan adis sababa yuu ka hadlay waad wuxuu sheegay in marka horeba intii aan horey u ogeyno ciidanka deegaanadu ay ahaayeen kuwa sharci darra waa qodobba inaan horey u ogeyn yuu ku daray oo cusub waad wuxuu sheegay in sharci darro ay yihiin ciidamada deegaanadu ayna tahay xilligii ku habboonaa ee deegaanada ciidamadooda la kala diri lahaa waad Burhaanu Julle oo madasha ka hadlay ayaa yidhi maanta laga bilaabo ma jiri doono wax la dhaho qaab dhismeedka liyo booliska marka maanta markuu leeyahay waa shalay oo qodobada sheedinay wuxuu yiri xilligaas laga bilaabo ma jiri doono wax ciidan gaar ah oo ay deegaanadu leeyihiin waad ma jiri doonaan ciidamo xarumo ku aruursan oo hawlgalo fulin kara hagee aadayaan waxa aadayaan saddexdii meelood ee loo sheegay waad booliska caadiga booliska federaalka iyo militariga waad saddexdaas unbay kala aadi waad talisyadoodana hoos tagi weliba akhlaaqdooda dib loo fiirinayo tababaro hor leh oo cusub loo furi doona markuu xeer laga dhaqayaa wixii hore ku shaqeynayay baa laga dhaqayaa madaxda software cusub baa yaa lagu shubayaa waad maba xuma laakiin markay halka sheekadu marayso Ibrahim Juro wiil leeyahay ma jiri doona ciidamo ku aruursanaan doona meelo gooni ah hawlgalo gooni ah furin doona ee waxay hoos tagi doonaan talisada ay ku kala biireen madaxweynihii deegaankeenina wuxuu ina leeyahay ma jiri doona ciidan la kala dirayo waad waxayna ku sugnaan doonaan goobihii ay amniga ka sugi jireen
waxay kala hortaagnaan doonaan qabiiladii isdili jiray waxay joogi doonaan barahoodii kontrol markuu madaxweynihiina leeyahay kii ciidamada xukuumeena uu leeyahay maanta laga bilaabo hawshaas ma shaqeynaysee waa ciidamo meel ku aruursanaanayo howlgal fulin kara ayna deegaanada kama jiri karaan labadaa war ma isgeli karaan waa wax kala fog waa wax aad u kala fog markii intaa laga yimaado qodobka cusub ee hadda uu noogu soo daray waxay ahayd inaysan jiri karin talisiyo iyo ciidamo meel ku aruursan oo deegaano ah oo sidooda goonidooda ugu howlgalaya amarkan waxay ka qaadanayaan meelihii lagu daro u kala daray haa booliiska hadii lagu daro booliiska ka qaadan federaal booliiska hadii lagu daro ayaa ka qaadan militariga hadii lagu daro amxaaramad madowda yay la fuuli ay canjarawadida la cuni oo meelahaasay xitaa aan salaada loo ogolayn ciidanka etoobiya ma taqaanaa ciidanka federaalka etoobiya looma ogola qofku si kastaad muslim u tahay inaad tukato salaad ma tuk hadda laakiin ama wax isbedelay hadda wax isbedelay war ma hayo laakiin saan ku aqaanay qofka ciidanka federaalka etoobiya ka tirsan fasax uma u haysto inuu cibaadaysto waxaa kaloo etoobiya oo dhan mamnuuc ka ah in laga haso kenya hadda maadan arag waxaa jira fagaarayaal intii laysugu yimaado kulan diimeed yacnii dood diimeed lagu qabto oo gaalo iyo muslim intay ku doodaan markaa kadib qaar ku soo muslimaan etoobiya gudaheeda markaa joogto mawduuca diinta lagama hadlo wax diin ah lagama doodi karo meelaha publica ah waxaad aaminsantahay aaminsanow ina kala mari masaajidkan kuma leexan kartid kaniisadana kuma leexan kartid waxaa kaloo mamnuuca weligaa tv etoobiya oo wacdi laga soo jeedinaya ma aragta ka deegaan kanaalaha ka dhigee inteeda isbedelku dhacay waa jiray intii hore intii hore laakiin lama aqoon tv-yada xitaa anugu intuu isbedel ku dhacay weli sr tv kuma arag wacdi laga jeedinayo hadda waa xitaa ramadaanka siirada nabiga sal alay slam baa laga jeediyaa taraawiix xitaa toos looga tabiyaaba waa khayr ka dambeeyey laakiin dhici karta xaggaa militariga dadka salaadan loo ogolayn xitaa isbedelkii kadib in wax yar isbedela dhici karta waad u rajaynaysaa laakiin ma hubno waxaanse kuu sheegayaa wixii aan hubnay aan ka qaadanaynaa meelaha kaleeteen ku aragna waxyaabaha kale yarmay hawsha qiyaassida afur wadeereedkii hadda dhiso jeedkeeda ka dhacaya deegaanka xumaarada ka dhacaya laakiin fagaarayaasha in looga doodo muslim iyo gaal adisababa maynaan ku arag ilaa hadda inaysan jirin baa macquula marka waa wanaagaan rajaysanayna inaan gaalo badan oo meesha ku jirta aanu jannada ugu yeedhno oo ay inoo furfuraan wax laakiin dhaqanka etoobiya ka jiray yaa wuxuu yahay in aan diimaha lagaga hadli karin meelaha publica ciidanka etoobiya ee federaalka marka sanaadaba loo ogolayn inay tukadaan wiilasha ku biira ee la yidhaahdo tariskooda ha ka amar qaataan cibaadadoodii iyo sida ilaahay u caabudi lahaayeen iyo shaqadani waa hawl adag waxaa intaa wehelisa ciidanka ethoobiya waxay ku shaqeeyaan waa 5,000 oo bir baa umalay mushaarkooda ha hadda makila fiiriyo waxa udhigantaa waxaan umalanayaa wax $10 alaas $10 way ka yeertaa aad ba uga yeertaa weliba waan badiyey inaysan intaa ahayn yaan aad u rajaynaya waxaa loo xisaabaa asqaadilaagoodii iyo cuntaday cunayaan waxaa la yidhaahdaa dhaladii yar ee jaqafadan yarta ah ay digirtii hilibkii ku jaxaadsan ku jiraane ay buskudka ku dhuuqi jireen yaa asqaadilaa la dhahaykoomba yaroo jafaqo yaroo weyn oo suuga diyaarsan ay ku jirto oo jaxaadsan oo lasoo warshadeeyey oo cunto bisilahoo dee fudud maadaama ay howlgal ku jiraan oo ciidamadu iska garab rarata yihiin yay ku dhuuqi jireen ha marka isqaadilaa baa lalii jiray isqaadilaagoodaasaa loo xisaabin diriiskoodaa loo xisaabin markaa kadib waxaasoo dhan laga jarjaro yaa xoogay dhowr kun oo kasoo hadhay yaa la siin marka mushahaarka qofka etoobiyaanku uu ku qanco ee wax u arko qofka soomaaliga wuu ku qadeeyaa hal mar buu ku qadeeyaa marka waxaa sidaas iyadana dhankaa fakhri uga ah cibaadadii iyo siday isu qabasiinaysaan iyaduna hawl kale
أم حرمت مدو بور لفول ولي بعد أن الوقت فهمينين إياه أنا حور كلا و و و و و و الرماعة قبضه وضوت يال كذا إبراهيم جل وحنا ليه هاي إبراهيم جل وحنا ليه هاي إبراهيم كحجان وكهرمات وحنا ليه هاي ما راح يكون كلا بيران أم بكا أمر قاضا من الحين هي نيو شرعي بقى هاد مركي أنا راح ciidan keenow waasiit hayeenayna oo dhibaato waxay ka haysataa waxa rabitaankaaga ah waxaanu inuu sida jaclaan walaga yaaba waxa rabitaankaaga hadaan xurriyad u haysanin inaan sameeyo hadaan xurriyad u haysanin inaan ku riyo waa dhibaato waa mushkilad waxaanu markaa ma ogeyn sharci inay sidaan dhici doonto Ibrahim Jula oo dhihi doono meeshan ana ka taliya ciidamadana waan kala diray wax xurriyadooda ku sugnaan doonana ma jirto booliska buurarka wataa ha ku biiraan hubkan ay ugu soo wareejiyaan wax iga daba hadli karana ma jirto inuu dhihi doono muusan ogeyn Abiy Ahmed inuu dhihi doono tareenka barwaaqo uu soconayaa cid hor istaagi kartana ma jirto maxaan ku rahay aydan kaliyo booliska kala diridoodana caqabada aan filayna inay nagaga iman doonto way jirtaa laakiin boorta marka aad fuulayso uma sahlana marka aad ka soo dagaysaa sida ay u fududa waan filayna caqabadan laakiin waan ka gudbi doonaa ciidankana waan kala diri doonaa ma uusan filayna inuu Abiy Ahmed ay doono wad shalay marka isagu liyo booliska la hadlayo Mustafa Akhtar oo weliba xamaasadaysan weliba markii ay dagaalkii shabaabka ka soo laabtaan bay ahayd hadaladiisii aan dib u xasuusino maantaase waxa laga hayo ee markuu nayar maaweeliye ee na dhaho war ciidankii marka la dirayna ee xarihooday ku sugnaanayaan hubkooday haysanayaan magacu uu baan ka bedelay waa kan haddana laga soo daba hadlay la leeyahay ciidan meesha ku sugnaanaya ma jirto bal horta shalay hadalkiisii aan madaxweynaha wada dhageysano aqoonta liidala wadaagayo qaadataan ku hawlgashaan aad noqotaan ciidan sumcad u soo hooya deegaankiisa la idinka rabaa xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay si weyn uga shaqeyso dareerkiina inay ka shaqeyso hadda koor waad ogtihiin gaadiidka ciidanku haystay waa la soo kordhiyey toddobaadka waxayna soo gaadhay aan u malaynaya ugu yaraan 30 gaari oo kuwii waaweynaa ee xamuulka oo casri ah oo ka duwan kuwii hore waan sii xoojinaynaa tayeynta iyo qalabaynta ciidanka gawaari kaloo fara badan bay saraakiishu u baahan yihiin daryeel dheeraada u baahan yihiin guryo u baahan yihiin hadda korna waan ballan qaadnay ilaa tabartanada haddii aan leeyahay inaan xoojino naga go'an tahay waxaan rabnay aan uga tagno mas-uuliyiinta ama xukuumadda dambe inay bedeli doonta waa ciidan xasiloon oo darajooyin muxuu ahaayey iyo sharaf ku leh shacabka dhexdiisa oo noloshiisu ay ka muuqato inay yihiin ciidan quman waxyaalaha aan ku hamiyayna taasaa ugu horreysa insha allah waan gaari doonaa إن شاء الله هذا مدحونا على جماعة أفضل لكن هذا كم هو رأي مدحونا مو هو رأي وأنا أقول شيء غيب أو عنكو الربيتان كيس مدحونه يسيدو شعلة وإنه قوم ويدي ما رأوا سن أوجين إن ما أنت على ده دانا أيضا كأوصيدا نبلان قاعدي سكت الجريه نقال حب الله إذا ما هي shaqadii la idin ku tala galay waa soo qabtay iska kala tagay in la dhihi doono madaxweynuhu moogeen balanqaadkan marka insha allah wadiisa hadir waxba kama jiraan ilaahay waxba kama soo qaaday ma xaq ilaahay ka soo gashana waa macquul laakiin inta waxaan ka hadlayna hada waxa weeye waxa meel gelin xaq dowlad fikirada hadal baan ka soo booli wax meel gelin fiiri waxa ayna hor yaalla yaan ka hadlayna ilaa caaso waxa insha allah iyo rajo ah xaqan eedig waxaa ina hor yaalla shalay in la yiri wax ciidan deegaan ah oo maanta kadib hawlgeli kara ma jirto iyagu hawlgelaya hadii la arkana ay dambi tahay oo la dagaalamayo waxaan ka hadlaynaa Abiy Ahmed oo leh wax tareenkayga hor istaagi kara ma jirto ciidankana waan kala dirayaa waxaan ka hadlaynaa ciidamo goobahooda ku sugnaan doona ah hawlgalo ka fulin kara oo aan federaal ahayn iyo kuwii dowladda dhexe aan ahayn ama booliis ahayn ma jiri doonaan waa war rasmi ah oo dowlad ka yimid oo aan ka daba hadal lahayn isaguna aqbalay madaxweynaha shalay ballanqaadkan sameeyay ee lahaa ciidankan waan sii tayeynayna wuu aqbalay inuu kala diro marka rajadeena iyo filashada wax wanaagsan way fiican tahay madaxweynaha laftirkiisu sidan markuu u hadlayay qulubtiisa waxaa ku jiray wanaag badan iyo inuu ciidamo Soomaaliyeed oo qiyam leh oo ka tago
لكن كوي صام مجابي وسوي حبك ديدي كريت يا ما أنت يدي شو شيء رجال هذاس حوشنا نوانا جسوع جب جبين عيدا كنا وانكلا ديرينا مرك ميلو جايدي وكان أنا مجرت ميلو جوري وقدر سنة مجرت محاكورا دت كمرك هو رسم يستوي أنا كلا ديري مرك أنت على جيم هذا هذا وأنا هذا كي مرك هو رنا قوبي لابا واحد مدابة إن دي جانا دلوا شواب يدور ده حوش شواب يصير إيران شلون بقولي أيضا كدي جانا ده مرك هو ربا واحد كوا دي جنتري سياسيين تدي جانا ده عقول بنسوع علينا ناي بلايا كشاكيري وهذا المود ده هذا الفريعة وهذا المود إنه عد جوني أكو صعبة مال ببلغو كل هاي ورئيس وبحنا يا حفلات بكاه الله يا وحي سمى الله قبنا يوم مركا مركا قال كيس مركا محيوقي هاي إنه وجوابي مدحوين مستفيد مركا ديانك أول مرة وحالة لها أم حاري وحوالي وشيدة كوبالي لكن تن مركا لفيري هذا كان هذا جولي كي بدأ أودن بي أولي هاي مركا هرب السياسيين بعيدا كوشا قيسينيسي ديقانا ندبسو عشان إنا يكاه الله لابم يرد لبضا وينقون كرتا قوم يدن أم حارض ويشيك تاين لو لغا هستي ديبسو عشت تكريا قونا ووشيك إياق اللفتر كودو إن روكي لغا غبسة ديبسو عشان إياق سومالي دون ويشيك تا لكن عدت لو روكا لحيستا مجرد وات مركا عدت يكو صعود صدح دعا الله قيبيو يهل كيدي دولتي يدحا كوا كلاو بضان والغسو قياي وحاد مودا إني اون أفرد إني نغس حضو وحاد مدح دي نغوش قريان نغوش ويان يا خيالي way tiraado waniyada waxa ha gashanina anaga baashan abuuray anaga kala dirayna madaxdeenina na dhaxdo warmay anaga idin si haynayno in mushaarkiina darajadiino la idin aqoonsaday yaa haysanaysan marka hawsh wa is qaban laahay weysada goor is qabato aadan ma san tahay waayo ma san yahay gurada wadyal qodobkan intaas ay ku soo gaba gabeeyna tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.